halkan waa masjidka weyn ee arbaca rukun oo ku yaala degmada xamarweyne ee gobolka banaadir. Waxa uu ka mid yahay meelaha qadiimiga ee ku yaala magaalada caasimadda ee muqdisho. Masjidkan waxa uu dhisan yahay wax ka badan 7 qarni marka laga hadlayo taariikhda miilaadiyada, waqtiyadii burburka uu soo gaaray dalkeenna Soomaaliya. Masjidka waxa uu ka mid ahaa goobihii dagaaladii sokeeye ku burburay, balse 2 sano ka hor ayaa dowladda aan walaalahana ee Turkiga ay masjidkan dayactir weyn ku samaysay. Masjidkan ayaa ka mid ah goobaha ugu taariikhda weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba magaca masjidkan oo ah arbaca rukun sida uu ku yimid ayaa waxaa sharaxaya Maxamed Cali Unsame oo ka mid ah dadka waaye jooga ah ee ku nool degmada Xamarweyne. Masaajidka mindhaaradaas dheer waxaa ku yaala arbac rukni Soomaali weye sana uu wareegsan yahay. Maxay tahay macaanigiisa arbac rukni? Arbac rukni macaanigiisa waxay inta waxaa ku tugi jireen waqti qadiim ah 4 qafood. Afartaas mid ka mid haddii la waayo waa israadi jireen. Arbac rukunkaas uu uga baxay. Tan iyo markii dhowaan dib u dayactirka lagu sameeyey masjidka arbac rukun ayaa waxaa dib u soo laabtay jamaacadii badneed ee masjidka uu lahaa, iyadoo salaadaha qaar masjidka uu buux dhaafo. Masjidku waxaa jamaacadiisana maasha allah aad ay u badiyeen. Salaad fajir, duhur, casir, maqrib, cisha, 5 waqti waa lagu tukadaa. Waxaa kaloo lagu tukadaa salaada oo jimcaha khudbada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, masjidkan waa jamaacadiisna aad ay u badan yihiin. Adiga gudaha iyo banaanka dhammaan waa lagu wada tukadaa. Maalmaha khudbada oo jimcaha dadka intay ka bataan ayaan banaanka waxaan u dhignaa daran ayaan u dhignaa ay ku tukadaan intay gudaha ay buuxsamaan iyo banaanka ay buuxsamaan. Si loo ilaaliyo goobaha taariikhiga ah ay leedahay Muqdisho oo uu ka mid yahay masjidkan, ayaa maamulka gobolka Banaadir uu si dhow uga warqaba xaaladda masjidka arbac rukun. Sida ay noo sheegtay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, oo sidoo kale xustay in ay hiigsanayaan in masjidkani ka mid noqdo meelaha mustaqbalka dhow dalxiisayaashu u soo booqasho tagayaan. Masaajidka runtii aada uga warhaynaa waxyaalaha ugu baahan yahayna gobolka runtii aada buu uga warhayaa. Masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidada aan maaragtay sida close-ka ah ula shaqeyno, si dhab ahna wada shaqeyn nooga dhexeyso. Waxay ku noogu jiraan masaajidada taariikhiga aan u bandhigi doona adduunka oo dadkana soo booqda oo waddanka dalxiiska u yimaada. Aan rabna inaan geyno uun tusno taariikhdooda looga sheekeeyo. Marka waa landmark runtii waddanka u noqon doona meelaha bartilmaameedka ah ama meelaha loo soo dalxiistago. Masjidka arbaca rukun oo dhisan ku dhawaad 800 sano ayaa leh taariikh dheer oo xagga fidinta diinta Islaamka ah, waxaana iyada oo taasi laga ambaqaadayo hadda maamulka masjidka ay wadaan dadaallo ay doorkaasi dib ugu soo celinayaan. Masaajidkan qiblada wuxuu ku aalnay geed la yiraahdo Rukhmaan. Waxaanu u sameysnay sidii saacad oo kale. Taariikhdiisna waa ku aalnay. Masaajidkan hadda waa 2 kacleeyey. Masaajidka qoraal badan oo ku qornay. Masaajidkan cilmiga lagu kali jiri. Makhribtii iyo galabtii dadkii si hore u yimaadeen hadda ma jiro. Waan jecelnahay in laga akhriyo oo laga bilaabo, maadaama masjidkan oo weligiisii waagii oo xilligii oo Maxamed Siyaad Barre oo laga akhrin jiray tafsiir Qur'aan oo ka akhrin jiray Sheikh Sharifo. Marka waan jecelnahay sidaas sidii hore inaa lagu soo celiyo oo tafsiirkii laga bilaabo, axaadiistii cilmigii in la oo meeshii cilmiga laga baran lahaa masjidkan weeye, inaa oo cilmigii sidii loo hor lagu soo celiyo waa jecelnahay. Waana ku tala jirnaa insha allah ilaah oo karaali noqdo. Bulshooyinka dunida oo dhan waxa ay waqti badan geliyaan ilaalinta iyo ka warqabka dhismayaasha iyo goobaha taariikhiga ah si ay jiilalka dambe uga tagaan dhaxal wanaagsan oo ay wax ka faa'iidi karaan. Si dadkaasi la midna bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqanaya inay ku baraarugeen in ay ilaaliyaan dib u dayactir iyo dib u dhisna ku sameeyaan goobaha taariikhiga ah uu ka mid yahay masjidkan weyn ee arbaca rukun oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Degmada Xamarweyne, masjidka arbaca rukun.